munaasibo si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hoteelka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xisbiga muxaafadka kulmiye u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi taageerayaashaasi oo ka soo kala jeeday degmooyinka Gacalibaax Maxamuud Haybe Maxamed Mooge iyo sidoo kale 12 May waxaana munaasibadaasi ay taageerayaashu ku soo dhaweeyeen xisbiga muxaafadka kulmiye ka soo qayb galay wadii hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo sidoo kale haweenkii dhalinyaradii iyo marti sharaftii ku soo biiraysay xisbiga kulmiye intii ay munaasibadaasi socotay ayaa waxa hadalkiisa kala daba qaatay taageerayaashii ku soo biiray xisbiga iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbigaasi iyagoo munaasibadaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan maanta halkan ka cadeynayaa oo aan kaga dhawaaqayaa anigoo miyirkayga iyo maankayga la qabaa inaan iska risaayn gareeyay ama iska casilay xubinnimadii xisbiga wadani isla markaana aan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga horumarka iyo midnimada ee kulmiye waxaan leenahay anigu wadani in badan baanu la soo shaqaynay 3 sano iyo badh ayaanu wadan la soo shaqaynay oo aanu islahayn wadani waxa weeye xisbi nool oo maxay tolay bulshada iyo dadka wahanan karaa waxaan u aragnay inuu yahay xisbiga wadani xisbi la shaqeeyaba xukuumadda marka waxaan u aragnay haddaan nahay annagu dhalinyartii iyo dadkii maxay talay mustaqbalka sugayba inuu xisbiga kulmiye yahay xisbiga qura ee xalalaya bulshada markii la goboobay kii guusha dhaliyayo ee sogataamkii tambara galab istaagino gadaafada ku islaam godobu waayayo dadkaw nuurkii cidaalkii daacad garab racaw ku guulaysay miyay calanku guud sudheen anana guulaysay gacan baanu kuugu dari sheegaya qolyaha iyaga bariga Hargeysa iyo galbeedka Burco ee lahaa beesha galbeedka Burco xisbiga kulmiye dhalinyaradeeda kuma jiraan xirsi cismaan baa hogaaminaya oo anaga maanta soo galay jira gaariyaa ka hadlay la xidhiidha dagaal sokeeyaan ceer reerkeena ammaan xaashe guul sharaftu ku dhinta way noogay uf qabiilkaanaale wuxuun baa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isku taagi karaynin dalku wuxuu u baahan yahay maanta tartan uma baahna horumar kale uma baahna badbaado qaran buu u baahan yahay shalay dalkan waxa u soo dhintay halyeeyadii ugu waaweynaa ee dalka mudana lixle ibraahim koodbuur shiine raggooduna garanaysaan badbaado maanta u baahan yahay dalku waxay daaran tahay xafladeenani xubno mas-uuliyiin ahaa taageerayaal ahaa oo xisbiga wadani ka tirsanaa oo ka soo dhiga hortay wadani kula soo biiray xisbiga kulmiye iyada oo dadka ama xubnahaasi aanay ahayn xaafad gaara ay ka kooban yihiin dhammaan magaalada Hargeysa ama deegaanka Hargeysa gobolka Maroodo Jeex haddaan ka bilaabo Gacanlibaax Maxamed Mooge Maxamuud Haybe 12 May ayay isugu jiraan xubnahaas gabagabadii waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye aana musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi mujaahid muuse biixi cabdi isagoo u mahad celiyay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga sidoo kalena talooyin iyo waano u soo jeediyey badi dhalinyaradaasi ku soo biiray xisbiga kulmiye isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa oonu qalbi xog soo dhaweynaynaa iyo gacmo furan taageerayaasha maanta xisbiga ku soo biiray ee xisbiga kale ku jiray ee maanta talana soo mooday ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida aad talada noo moodeen in ilaahay anaga noo hirgeliyo kuwii waxaad tabanayseen iyo talada aad doonaysaan ku dhaqaaqa ilaahay anagana haga dhigo aan kuwa ducaysan talabaad halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa dadkii codkarka ahaa aad iyo aad uga hadlay hadallada qiirada leh dhibaatooyinka dalka ka jira roobka wuu da'ay waa ilaahay mahadi roobkii hadduu da'ay maxaa dadkii dhibaato haysta waxaan doonaynaa sidii madaxweynuhu maalintii sideed uga hadlay dadkeeni maanta aad iyo aad u tabanaysay ti
حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في مقالة هرقيسة.